waxaan doonayaa idiin sheego waxay ogtihiin waxaad ogtihiin maanta ummaddaa yari waxay haysatay inuu suuqa gobonimo yaallo ogtihiin suuqii kale mataankiina ahaa ee waaheen uu gubtay nin habeenka marwo ama nin habeenkaa joogayna raad madaxiisa way ku samaynaysaa waanu ku cibaaro qaadanaya kuwa caqliga u saaxiibkaa weeye laakiin kuwaas qofkii habeenkii halkaa ila joogay waanana uma baahna dardaarana uma baahna labada masaleen doonayaan idin kala hadlana nin ama daawaday ama habeenkaa joogay markan mar uu sheego mar labaad loogu celin maayo mid waa midoo waaheen hadday cidi wax taraysay xoolo u goynayso idinkaa kowa dhaqankeenna sidaa ahaa ninku markuu caydhoobo isagoo miyiga jooga xoolaha ayaa u goyn jiray dee inta tolkii ag degan baa u goyn jirtay dee waaheen tolka koowaad uu lahaa haddaan indhaha la iska tuurayn oon meel kale loola cararayn sida kuwa alla iimaan ka qaaday meel walba qabiilka iyo qolada ku sheega idinkaa u walaalahaayo idinkaa ku mataan waayo ku suuq waayaydii xidhiir baa lahaydeen waxaa laga yaabaa qaarkiinna halkaas ku lahaayeen meherad halkanna ku leeyihiin haddii taa laga tagana taariikhina wadaagtaan oo gobonimo ay kasoo farcantay waaheen ilan suuqeeni weynaaye qadiimkaa buu ahaay markaa maanta ragga idinla midkee xoolo beelay inaad xoolo u goysaan oo xoolaha amaahisaan oo kasoo saar tidhaahdaan oo haddaad shan dirsinaysa labaad u dhiibto oo taa kasoo saar oo aniga ii raasamaalku nii soo celi dee idinkaa laidinku leeyay qaadaan hadday cid ururinaysana kow baa uti inaad habsaantaanna mabay ahayn inaad ugu horeysaan baa ahayn inaad idinku guddiga ganacsatada iyo culimmada annagana guddiga heer qaran noo yeedhataan oo idinku ugu hor wareejisaan ayaabay ahaydba waxba soomaaliho waxaa laga yaabaa waxaa la maqan tihiin in lala sugay baa weyn wax weyn baa dhexdiina ka wadaan baa laga yaaba oo waqti u baahday ayaa laga yaaba taasina waa taa markaa waxba idinku dardaari maayo inaad wax sartaan iyo dee waxaa la yidhi nin wuxuu ogyihi looguma celceliyo in wax lagaa filayo wax lagaa sugayo adna waad og tahay ilaahayna waa og yahay walaalkaa iyo waaheyn ku caydhoobayna waa og yahay markaa dee aday ku hawli kuu taallaa saaad uga jawaabayso waa waxaad isugu timi waad ka tashanaysaa aniguna waxaan ahay mid wax weyn idinka filayo dadkii dee ummaddan ugu gubsanaa baa tihi deeqina gobtuna deeq ma weydo way deeq fiicantahay dee deeqdii gobonimada waa laidinka sugaya taasina waa taa qodobka labaad een doonaya idiin sheega waxa weeye dee ummaddan waxeedii yaraa haddii halkan yaallaan oo waaheen la waayey tanna miyaynu ku sugnaa inaynu weyno ila mushkiladii waaheen taalle mushkilada midaa taallo idina waa ogtihiine miyaynu ku sugnaa weliba waxaan u malaynayaa inaad xoogaal tihiin ilaa maalintan maayar noqday reer gobon reer waaheen waan baryayay shir walba waan la gelay ku celceli ku celceli ku celceli maalintii ugu dambeysay waxaanu ku kala kacnay idinna waa ogtihin allana waa ogyahay waxaan rajaynayaa inaanay saa inaga noqon waxaan rajaynayaa inaad idinkuna maqashaan waad ogtihiin qarankanna ka go-antay suuqada in dib loo hagaajiyo wado dambe u xinaanaysaa inaanay xinaanayna waa ogtihiin waxaan se jecelahay cagaf dowladeed iyo cagaf dowlad hoosaad midna inaana idiin iman inaad taariikhda ku gashaan war nin walooba intaad soo fidda waad garanaysaa dib u noqo badownimadana inaynu iska daynoo irsuq wadada ma yaallo imaka sakada qurux badan bay suuqa gobonimo u samaysantahay inaysan ahaata dee ma ahayn suuqani waa suuq weynu dhaqaale yaallo suuqani waa inuu dee qurux badnaado suuqani waa inuu weynaado suuqani waa maaha inuu wadada ku fida waa inuu cirka u fida dee maaha inuu wadada ku fidee suuqu waa inuu cirka u fida dee adduunkana saasay dee ka tahay adduunka ma jirto meherad xagga hore u socotaa inagoo horeyn u soconaa wadada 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 ilaa meel la maraba la waayo dee waxaan idinka filaynaa inaad tidhaahdaan war waanu tashanayna oo bacdal iidka arrin baa noogu imanaysa qoladaa walaalada ayaan u ducaynaya maanta maalintii ugu dambeysay waxay ugu dhahdeen talana ma hayno waanaanu tashan weyn saasaanu ahaanayna tala idinkii tala idinla taalla aada baan uga naxayo cagaftaa dowladda hoose dhaqaalaha ummadda inay jeedjeedho maan dooni madaxdana dee waxa weeyaan madaxda ducadeeda iyo habaarkeeda midna lama yaraysto midna lama yaraysto inaan duco weyn idiin xambaariyaan rabaayo iiddu markay baxdo inaynu isula nimaadno waar annagaa furayna nin walba halkiisiibuu ku noqonayaa dabeetana aynu qorsho kala dejisano kolba waa sakaduu yaallaa gobonimo kolba sakad baynu dumin karnaa dabaasaynu foog ka dhigi karnaa qofku haggan horuu ku cararayo
wuxuu sameysan karaa saddex meel oo dushiisa saaran oo mid store uu ka dhigto midna uu ka dhigto wax gaara midna uu ka dhigto wax gaara mir hadana hadana cir hadana cirka adduunyadu ma saas weey adduunyadu ma jirto wax saa u socdaa u balaadha adduunka korka cirka laga wax laga dusha laga faa'iideystaa imika fooqa yarayna soo fuulay intuu leegiya waa arkaysaa inta laga faa'iideyna waa arkaysaa de waxaan idin ka filayaa inaad talo keentaan talo xalinaysa wada inaan xidhaan talo xalinaysa inaan wadada ku fiqi inaan ku ballaaran inaan ku fidine inaan arrin kale aynu islaan nimaado ila waa ogtihiin iidu markay baxdo iidu markay baxdo wada xidhnaan mayso wada ma xidhnaanso waayo wada waa duqunimo waa dowlad la'aan haddaynu sugno wixii waaheen ka dhaco dhammi suuqyadeena ka dhacaan oo dibdibisku meel uu inaga gala uu waayo mir subxaanalla waynu ku sugnay weyde marka dee digniin baynu qabnaa waxaan doonayaa war xoolihii ummadda xoolaha ninku markuu ilaahay irsaqsiiyo u badato xoolaha waa lala leeyday waxaana haysaa nimaga idu keligiin ma leydin dee waa laydinla leeyday waayo bal waxaad eegtaa keligaabaad bilowday ilaahay baa kuu barakeeyey waashmaan baa kuu shaqeeya dilaal baa wax kaa iibiya mid baa kuu masaxda mid baa kuusii shaqeeya mid baa kula raseeya mid baa kuu tiriya mid baa kuu xisaabiya meheradaadii yarayd ee adigu aad keligaa samaysatay waxaa ku nool 20 qof baa ku nool dee qarankoo dhan baa kulala ummaddaa kulala dee de meenu sugnaa intay ummadda waxay baabaayaan xoolahan aad haysaan xoolihii qofkuu lahaa maahee waa xoolihii ummaddu lahaayeen wey ummaddan dhaqaalaheedii weeye waxaa imika dadaal loogu jiro ahayn xogaa rusii daaya degdegay kuwa 50,000 ka yar wax siiya waa dhaqaalihii soo noo dadaal loogu jeeda dhaqaalaha ummaddan baa qayb ka tihiin dabku dhibaatada uu ina gaarsiin karo mar laba hadduu dhaco ilaahay inaguma keene marka waxaan rabnaa inaynu talo rugrugno talo isugu nimaadno waxaynu islooga idinkoona hor socda ninka idin diidana anagu dowlad eeg anagu ninka amardiidka sameeyo aan ku filaano idinku laakiin intiina wanaagsan ee iimaanka leh ina suuq gobonimo si horumar qurux batuu koro doonaya qofkii raba kaana waan u ducaynaa ka kalena waan qabanayna suuquna imika haddaynu qurxino oo bilcino oo wadooyinka ka saarno dhallinyarada dhamba waa imanaysa adeega isaga usoo doonanaysa because qofka dhallinyaradu wuxuu doonayaa suuq wanaagsan oo wadooyin leh oo leer fiican leh oo wada quraarada oo meel markuu meel yaro eega green yaro ah ayuu dee qofku imanaya laakiin meel isku rarana oo meheradba meherad say usoo fidaysay laba qof meelay maraan ay ka hadhay idina idina mamisa daadan waa kuleel daadan adduunkan imika dee waxa la doonaya inuu waad aragtan adduunka suuqyadiisu siday yihiin waynu ka dhigi karnaa waynu ka dhigi karnaa gobonimo marmarkaasoo midhaban wada dhigi karnaa meesha ugu nadiifsan baan ka dhigi karnaa meel hargeysoo dhan isugu timaadaan ka dhigan karnaa haddaad dee doonaysaan uun lacagta uun inu khisnadaa ku qurnana waynu riyadeenu intaa tahay dee wixii shalaynu aragnay inuu joogina ama waxaynu samaynaynaa wax waxaa ka fiican oo aynan qorsho dejisano riyo samaysano gobonimo 10 sano gudaheed waa inay saa u ekaataa halkaa kusoo gidaarkeeda ku sawiran oo indabatala naqaano maalinba qaybtaynu duminayno ee laysugu tegayo ee la dhisayo haddana qaybta kale haddana qaybta kale haddana qaybta kale 10 kii sano maalinkan 10 kaa sano dhammayna haddana 10 sano kabacdi haddana saa waa inay u ekaataa dee ilaa adduunku marka dameydhaa ma insha allah meeshan quruxeedu maxay marka dee waxaynu rabnaa walaalayaalow maanta idinku maalkiiba haysataan walaaladiin laakiin maanta maalkii ma hayaan waxaa laga maalintii maalka hayeen taladiina ku adkaatay laakiin idinku maanta waa haysaan u taliya maalka maalka ha loo taliyo hungurigana ha la maamulo dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxauu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.